haldoorka ah iyo galbeedka degmada garada ayaa taacsi jiray ee lagu dilay heeladii qaraabadii uu ka baxay marxuun dhawaan lagu dilay deegaanka dulmadoobe oo ka tirsan degmada garada iyo weylaha uga beriyey inuu marxuunka jannay firdowse ka waraabiyo ee heeladii qaraabadii inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo waa waxaan nagakiin qaban baanu samaynay samir iyo maanu dulleenahay geeridaa ku timi xasan cilmi cabdulaahi waan ka taxsiinaynayna qoyskii iyo ehelkii iyo aabihii ehelkii waan ka taxsiinaynaynaa cilmaadareyaal arrintaasi arrin ma idin qabata ma ahayn arrin xun bay ahayd tii horena waan ogeyay oo gef horeeda ku dhacay wanaagka si wanaagsan ka yeesheen kanna maanaan eegayn wax cadadgaaba waxaa la sameeyey raalli kaman iyo doon reer iidanahay dhammaantayo waan soo racsanay wixii waxaa geystay inaanu soo qabano soo xidhno sidaasaa nagu ogaanaysaan arrinkiinina ma ahayn annagana waxaasmey magaca ortay may dhowrin sidaasaa naga warhaynaysaan hawlihiina intii hore waanu qabanay dibanu kula daba jiraa inaan mar hore taxsida qabahayd laakiin chanis baan aanu haynin wixii waxaa geystay waxaa laga sugayaa reeriid dowlad laga sugi maayo annagaa ku maqan ciddama doo fadhino walaa boolis walaa dowlad walaa arrimo guduud walaa mid laga sugi maayo reeriidaa laga sugayaa annagaa ku maqan annagaa soo qabanayna sida horeba dee aad ogeydeen anagu agurayaasha ma taageerno ninka soo reerle wax dilaa wax soo qabata uqaasha uqaas reerile iyo guusidayada iyo waayo reega iyo dhallinyaradeeda annagaa soo qabana kuwana annagaa ku maqan dowladda ka sugumaysaan cidda ka sugumaysaan halkan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa beesha biina siciid ee nagaga dhacday gacanta xaqdarada ahi waxaanu leenahay inaa lilaahu wainnaa ilaahi raajicuun ilaahay samir iyo iimaan anaga wada siiyo marxuumkii dhintay darani waxaan joognaa garadag waxaanu ku jiraa qabqabashada ciddii dembiilayaasha ahayd wax fara badanna waa qabanay waxaan waa noo harsan yihiin iminka se tacsidaa dhaafin mayno waxaanu mar labaad tacsiyadeynaynaa qoyskii uu sii gaarka usii ahaa ee uu ka baxay ninkaasi gacanta dishana gacanta xaq ku dishay may ahayn tashi iyo ogaal midna kuma dhicin waa qadir rabbi waxaanu leenahay dhammaan tiimka samir iyo imaan allah idinka siiyo hawshuna way naga soo gabagaboobaysaa insha allah badideediina way noo qabsoontay